السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. خيارتها شرفت له كحيران جنرالك بدان ميديا سودة وذا ما أنت مركل وحاء إنه فلان قين دونا أما إنه كهل دونا دوكان إنه كنولن هاي مالن به وحركة سواح كايابي أما كافجية وحنكو جين وحيابها إن أدي سانسير دونك دونك وحلو بارو إن وجوه رجيه أيجا وح بدن متقنا قبل جري سو سار جري سير بدننا كشف جري لكن هذا وحا صوبحي او مانتا ساحدا ساران جير كاسي اولي بلغدو في افريكا لونا قادي ودنك ودمدن غير يوروب ان كارهان بلجيمكا ان هلكاسي اوتوبر لوسي كدبنا وعذرا كدغي جير كاسي وحا لغدوسي اول مرين اد قالي واه بل ان شيكا ارنتاس كوسافسن ان خوغا ير دولمرنو جير وين او لغا سو قاداي افريكا ايا لغو دونسيي اوال مارين عالمي اه كديب مركي لغو غوليستاي ان لو ادكسدو مينا باريستا جير كان او لغو مغعابو مكاوا وها لو ادكسداي ان لغو سو سارو الى ايو سدون ايو سغال مينوين اه ايو لباتن ايو سيديد خوب آن قرحين اه هاي أد سمفل أو أقابل السن حنانادا حولها فدهيد أو يهي دالكا إنجريسكا أيا بلاد دهب كو أوال مرسي جيركن وحي شيغين إن لو أديك سدي باريتانكا مينوين حريس أو لغاسو ساري دالكا كمبوديا شقديسا أو إهيد بدبالينتا نولشا غارهان ديغاندا وكاسو ساري مينوينكا حريستا dalka Cambodia sida ay sheegtay hay'adda BDSA jiirkan wuxuu uriyaa miinooyinka iyo qaraxyada bilada hay'adda samafalka ee BDSA ay siisay jiirkani waxa ku qornaa xayawaanka geesiga ah ee shaqadiisa daacadda u qabtay ila iyo sodon xayawaan ayaa awal marin la siiyay balse waxa ugu horeeyay ama kaalinta ugu horeysa galay jiirkan oo ahaa mid geesiya shaqo badanna qabtay jiirkani oo da'diisa lagu qiyaasay 7 jir waxa lagu soo tababaray dalka Belgium waxana gacanta ku haysa hay'ad samafal oo la yiraahdo Opopo oo fadhigeedu u yahay Tanzania waxaana loo yaqaanaa jiirkan hadjiga ah waxa loo adeegsan jiray jiirka baarista minooyinka iyo dadka qaba cudurka qaaxada xilliyadii 90-yadii sharaf ayay inoo tahay in aan helno bilad noocan ah waxa sidaas yiri madaxa fulinta hay'adda Opopo xilli uu la hadlay wakaaladda wararka ee BA jiirka Makawa waxa loo tababaray in uu uriyo walxaha qarxa wuxuuna si degdeg ah ku soo ogaanayaa goobta ay ku aasan tahay miinada taasi oo khubaradu u fududeynayso in ay soo saaraan miinada agaasimaha hay'adda abaalmarinta gudoonsiisay jiirkan waxay ku tilmaantay shaqadiisa mid qayru caadi ah oo waxtar weyn u leh bulshada Makawa wuxuu badbaadinayaa waxna ka bedelaya nolosha ragga dumarka iyo caruurta ay saameenayeen miinooyinka miina kasta oo uu soo saaro waxay ka hortagaysay halista dhimasho iyo dhaawac soo gaara shacabka miinooyinka ayaa halis ku ah nolosha caruurta ku nool dalalka ay dagaalada ka dhacaan sida Soomaaliya, Iraq, Cambodia, Suuriya iyo wadamada lamidka sida laga soo xigtay hay'adda miinooyinka baarta ee la yiraahdo Holo Trust dalka Cambodia miinooyinka waxa ku dhintay ama ku dhaawacmay in ka badan 64,000 oo qof miinooyinkaasi oo dhulka lagu aasay sanadihii 70-yadii iyo 80-yadii intaba hadaba sheekadani ayaa ah sheeko aad ajeeb u ah taasi oo soo jiidatay indhaha caalamka kana yaabisay dad badani sida anagu aynu naqaano jiirka iyo Soomaalidu waxa ka dhaxaysa aragti oo ah indhaha hadii asarto in hadasho balse waxaan u joodnaa maanta in adduunka uu intifaacsanayo oo miinooyinka halista ah ee dalkeenaba
ku aasaani wax badan uu ka qabanayo hadii uu helo tababar gooni ah. Daawadayaal, waxa intaasi aan ku soo koobinaa barnaamijkii maanta, isna aan kaga hadlaynay waxyaalaha cajiibka ah ee ku soo kordhay adduunka. Intaan barnaamijkan mid la mid ah aan ku kulmayno, waa aniga Cabdi Sheekh Maxamed oo idin leh sidaas iyo nabadgelyo. Tahay in su'aashu koowaad waxaad moodaa inay dadweynaha qaar ku adkaatay markaan wiil dhalinyaro ayaa agtida taagan walaal een ugu horeen ku soo dhawo RTN show qaybta su'aalaha magacaaga noo bilaabo magacaygu waa Farxan Hussein een waan ku dhawaa een waa tahay een su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo adna sidaa doonto uga jawaabaysaa mise sidee kula noqoto malaha sidee ila noqoto ee jawaabta tahay malaha een waxaad sheegtaa eedada wiilkeeda abtigiis adi muxuu ku noqon karaa eedaday eedada wiilkeeda abtigiis adi muxuu ku noqon karaa eedaday wiilkeeda abtigiis wallahi su'aashaas ogaa fikriga baan tahay laakiinse waarid umbu iya inta soo ka kala yanay waarid umbu iya laakiinse dhako ka sii yahay hadii aan si tixraac wallahi ma sheegi karo laakiin aniga waarid u iya isku day maskaxda ka shaqaysiin een eedaday wiilkeeda abtigiis muxuu iya waxba ima waayay in su'aal kale jirta oo weydiinayna qof walba maadaama cudurka coronavirus adduunka dhan uu ka jiro siduu kuu saameeyay adi ahaan wallaahi horta waxyaabo badan ganacsigii haddii aad safar laheeday waddan kale ama meel kale aadi laheeday waa xaniban tahay adigu dadka xaniban waa inaa ku jirana waa waa ujeedaayo meeshaan ku xanibannahay meel la aadi kara ma jirto haddana sayba isliya la sii joogaa dhibkiisa ma yaraa marka dhacdo kuugu la yaab badan oo aad aragto ma jiraa intuu cudurkan jira dhacdo iigu la yaab badneed maarka waa mahadsan tahay adigaa madan laasha waa tahay su'aasha koowaad waxaad moodaa inay dadweynihii qaar ku adkaatay markaan wiil dhalinyaro ayaa agtida taagan walaal ugu horeen ku soo dhawo RTN show qaybta su'aalaha magacaaga noo bilaabo magacaygu waa Farxan Hussein waana ku dhawaa waa tahay su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo adna sidaa doonto uga jawaabaysaa mise sidee kula noqoto malaha sidee ila noqoto ee jawaabta tahay malaha waxaad sheegtaa eedada wiilkeeda abtigiis adi muxuu ku noqon karaa eedaday maxaa dhahday eedada wiilkeeda abtigiis adi muxuu ku noqon karaa eedaday wiilkeeda abtigiis wallaahi su'aashaas ogaa fikriga baan tahay laakiinse waarid umbu iya inta soo ka kala yanay waarid umbu iya laakiinse dhako ka sii yahay hadii aan si tixraac wallaahi ma sheegi karo laakiin aniga waarid u iya isku day maskaxda ka shaqaysiin eedaday wiilkeeda abtigiis muxuu iya waxba ima waayay su'aal kale jirta oo weydiinayna qof